dalada guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ee SONSAF ayaa walaac ka muujisay ismarwaaga ku yimi wadahadaladii u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wadahadalkii iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in laga gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka muddeysan sanadkan 2020. Maanta halkan waxaan isugu yeernay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland qayb ka mid ah. Ujeedka aan isugu yeernayna waxay ahayd inaan maanta halkan war saxaafadeed ama kulan saxaafadeed ka soo saaro. Kulan saxaafadeedkaasi waxa uu daaray 4 qodob oo koobkooban. Saa ka warqabtaana dalka wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, hadday noqoto mid siyaasi ah iyo mid hadday noqoto mid dhaqan-dhaqaale labadaba. Runtii haddaan ku horeeyo 4 qodob ee aan maanta doonayno inaan halkan kaga hadalo, waxa weeyaan ujeedadeedu qodobka koowaad ama qaybta hore ee paragraafka hore war saxaafadeedkan wuxuu ka warramayaa wadahadalkii ka dhexeeyey xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo sidaa ka warqabteen markii labaad ay ku kala kaceen, taasoo muxuu ahaa u baahan in miiskii wadahadallada la isugu soo noqdo. Qaybta labaad war saxaafadeedkaygu wuxuu ka hadli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo kala soo jeedin, maadaama waxa la ysku haya ama arrinta laga hadlaya ay tahay arrimo doorasho, in mar walba miiska wadahadallada la isugu yimaado oo la wada hadlo oo la wada fadhiisto. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalla waan heshiino. Haddii dadku wada hadlaan oo ay miiska wadahadallada isugu yimaadaan waxna la isweydiiyo, waa laazim in laysafkartaa. Marka mar walba waxaan ku baaqaynaa inaan ku celcelinayna inaan lagu kala tegin ee miiska wadahadalka mar walba la isugu yimaado. Qaybta saddexaad waxa ay ka hadli doontaa arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo runtii waa ogtiino Komishanka laftiisii waxaa jira muxuu ahaa in xubno ka mid ah isaasileen in markaa Komishankii doorashooyin loo qabsoomi mayso haddii aan Komishan la helin, marka in Komishankiigu Doorashooyinka Qaranka sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyo. Qaybta afraad waxay ka hadli doontaa waano iyo wacdi aan u jeedinayno xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, isla mar ahaantaana aanu xasuusinayno ama aanu dareensiinayno xaaladda dalku ku jiro. Waayo dadka shacabka ee reer Soomaaliland maanta dhibaatooyinka haysta waynu ognahay. Waxaa jirta dhibaato sixir barar, waxaa jirta dhibaato dhaqaale oo suuqii waaheen waa ka warqabtaan, waxaa jirta dhibaato muxuu ahaa haddii allaba kuu runyahay abaartii, waxyaaba fara badan baa jira. Markaa bulshada reer Soomaaliland oo la daalaa dhacaysa waxaasoo culaysay dhibaatay saarayin, waxaanu halkan ka sheegi doonaa inaanay qaadi karaynin political tension ama arrimo kale oo siyaasi ama culays siyaasi inuu dusha ka fuuro. Marka 4 qodob ayuu haddii allaba kuu runyahay war saxaafadeedkeennu uu ku koobnaan doonaa. Haddii aan si toos ah u gudo galawar saxaafadeedkeena, talada guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland SONSAF waxay walaac ka muujinaysaa ismarwaaga ku yimi wadahadaladii u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wadahadalka iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in lagu gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinkii muddeysnaa sanadka 2022. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa isla mar ahaantaana ku dhiirigelinaysaa dhinacyada saaya in doorashadii dalka ka qorshaysnayd sanadkan 2022 inay waqtigeedii ku qabsoonto. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo dhowrsanaanta iyo madax banaanida hay'adaha gudiga doorashooyinka qaranka, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loo soo buuxiyo xubnihii iskoodii su-aasilay ama u baneeyey xubnimada gudiga doorashooyinka qaranka si aan hakad ugu imanin ama aan hakad u gelin habsami u socodkii shaqada gudiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale SONSAF waxay xasuusinaysaa dhammaan jilayaasha Soomaaliland in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo nololeed oo laga dhaxlay kororka maciishada ee sare u sii socda, abaaraha soo noqnoqday, iyo saameynta dhaqaale ee uu sababay gubashadii suuqa waaheed. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliland ee xariirta ahi ma qaadi karto muran siyaasadeed iyo hadal xanaf leh oo horseedi kara nabadgelyo darro. Qaybta ugu dambeysa ee gunaanadku waxa weeye SONSAF waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka, iyo wada noolaanshaha shacabka reer Soomaaliland. aad iyo aad baa umahadsantahay.